xoolaha halkaa taagan oo deeq xisbiga wadani ka socota, ilaahayna waxaan ka baryayaa ilaala intaa ku dhammaana inay idiin socoto. Madaxda cusbitaalka dhammaantood, waxaa kaloo salaamaya dhammaan bukaanjiifka cusbitaalka. Aan ilaahay uga barayo inuu caafimaad siiyo dhammaantood, ilaahay caafimaad hadi siiyo wixii bukee muslimiin ilaahay caafimaad siiyo. Waa maanta madalan yahay subax, waana la maqatay inaan arrinta subax oo kale ku koobin, laakiin goobaha rasmiga waa mudan yihiin inaanu xasuusanno. Uu ka mid yahay cusbitaalkan, uu ka mid yihiin agoomaha, ay ka mid yihiin jeelka, ay ka mid yihiin cusbitaalka weyn. Marka insha allahu waa goobtii labaad aan hadda soo maro, waxaanu bixinay ma weynaa insha allahu. Waa saa uu sheegay wixii naga soo kordhi kara waa soo kordhinaynaa insha allahu. Waan idin soo wada dhaweynaynaa deeqdaasi aad keenteenna. Waxaad tihiin duurkan iminka qoladii ugu horreysay ee horta wax keenta, wuxuu ama ha yaraada ama badnaado, horta garashada ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa idinka iyo labada xisbiga kaleba waxa weeyaan, lacagta badan ee meelaha aan loo baahnayn inaga baxaysa waxaa ka mudan dadkeena baahan, haday ku bukan yihiin kuwa abaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin cabdiraxmaan cisu oo maanta meel weyn soo booqday. Maasha allah, daguuli waxaan u rajayna barwaaqay bashbash. Waxaan leeyahay waajib na saaran weeye in had iyo jeer joogto looga dhigo dadkan ee Dhibirka in la xanaaneeyo weeye. Aduu sidan qabo dadkan Dhibirka qaba dhakhaatiir badan oo cilmigiisa taqaan in laguma filla. Dadkii sida wax loo bari lahaa ee Dhibirka looga dhigoyna dhakhaatiir baan loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaan ku goobabinaan leeyahay madaxweyne dhibankaa dadaal cusbitaalkaa Dhibirka dadaal ha loo sameeyo. Cusbitaalkii Dhibirka ee Hargaysa waxaanu maanta u nimi inaan ugu deeqno xoolo cusbitaalka dadka jiifa bukaan jiifka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka Dhibirka qaba in ilaahay caafimaad siiyo, ilaahay caafimaad ha siiyo, ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii dadkan waxay mudan yihiin daryeel inta ka wanaagsan, cusbitaal inta ka wanaagsan bay shacbigani mudan yihiin. Insha allahu xukuumadda wadani markay timaado cusbitaalka ka duwan oo cusbitaalka guuda laga saaro gaara ayaa loo samayn doonaa. Waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay caafimaad degdega siiyo, caqaligoodana ilaahay soo celiyo. Waxaan ku wareejinaynaa xoolahaas oo sagaal neef ah, mid ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalka jeemiye madax waad mahadsan tahay
waana ka gudbinay qoladii kitchenka ee qalaysayna waana qolo ugu shubnay oo ku halkaa imi ka toban waa labada dumar oo is dhaaray iyagana qoladaana weynu si marayna